لماها مانك دولد الصومالي يلا شجيني قعنت كل جان إسلام مركان أي حبس جوته حابين قبل ساعة عدل صورة في براها بلشدة إسكو إسلام مركان الدجال كابوري ييجوا حصر ضب اللارن كده حوري قاركم إذا قبله عنك كاي برت تيك توك إسلام مركان معلمي لصورة في الدجال يسدو كلا ربشدة ككعي براها بلشدة يسدو كلا فردي كدريا ده يسوق يمدان بلشدة عاصمة ده يا وحل ورينا يا إن حبس جلوته حابين إسلام مركان أي قعنت كل جان lamaha amanka ee booliska Soomaaliya oo saacad la soo dhaafay loogu baaqayay inay talaabo degdeg ah ka qaadaan gabdhahan ayaa waxay baraha bulshada ka yeen aan isla markaana waxay ka midiyeen dhalinyarada in ka badan milyan dad ka heesta barta TikTok lamaha amanka ee booliska Soomaaliya ayaa la wariyay inay ku xireen mid ka mid ah talisyada gobolka Banaadir isla markaana ay hadda su'aalo iyo sidoo kale baaritaano kala duwan ku sameynayaan waxa sababay inay kiciyaan rabshadahan iyo sidoo kale ama go'aanka gaarista talaabooyinka kala duwan isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxa ka howlgala dhaqaatiir ajaanib ah kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmo la'aanta ragga dhaqtarka ayaa ka daawayn doona cudurrada ku dhaca haneeyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga iyo baxa degdeg ah amiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta soo booqo isbitaalka ku yaal xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran ee lagu la dhaqmayo gabdhahan ee baraha bulshada caanka ka ah si qabiilaysan ayaa saacad la soo dhaafa baraha bulshada isugu adeegsanayeen dadka Soomaaliya saacad la soo dhaafay siyaasada looga dhaxdareemay baraha bulshada waxay ka mid noqdeen waayadii ugu dambeeyay waxyaabaha dadka Soomaaliya sida aad ka isticmaalaan isla markaana gadgadiyo falalka iyo sidoo kale talaabooyinka kala duwan ee ka dhaxjira bulshada sidoo kale waxay noqdeen dadka baraha bulshada wax ku soo gudbiya kuwa awood u yeeshay inay go'aamiyaan halka ay u soconayaan ama se halka ay u jeheenayaan fikradda dadka Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada labo ayaa isdagaasha bulshaduna waxay noqotaa kuwa labada garab la kala safta iyo sidoo kale kuwa kale oo iyaguna in u sacabatumaya oo doonaya in xiisadu ay ka sii darso live TikTok waxa uu yahay isagu midka ugu daran ee dhalinyaradani ka dhaxaburay falcelinta iyo sidoo kale in dagaalada afka ah ee dhexmaraya dhalinyaradan si kastoo ay noqotaba saacad la soo dhaafay ayaa waxaa loogu baaqayay lamaha amaanka ee dowladda Soomaaliya inay tallaabooyin degdeg ah ka qaadaan dadka baraha bulshada isku haysta isla markaana falalka gurracan ka sameynaya kuwaasi oo abuura xasarado ay qasabtay amase laga cabsi qabay inay isu beddelaan gacan ka hadal dhexmara dadka hubeysan amase saraakiisha hubeysan ee qaraabada ama xigtada ay yihiin dhalinyarada iyagu baraha bulshada isku haysta maadaama dhalinyaradu ay isugu hanjabayeen ciidamo laakiin lamaha amniga ee booliska Soomaaliya ayaa la wariyay inuu talaabo degdeg ah qaaday isla markaana uu ka hortagay arrintan lamaana ogaa halka ay ku dambeyn doonaan gabdhahan ee xabsiga loo taxabay Cabdi Qadir Barre SBTV Muqdisho